إن أن قبل كي يكب العبو وعي قرنت الديوان قرنت قبل كصاحب قبل كي هو قبل كصاحب ولكن ما كان نقضي مدارك بلا وكيلة لا لما بردر حروت قبل كصاحب يا سيب الله روح اللي قصده مشرع اسمي ومعارض كان وداني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله إرو تاقي ريال بدانا يا هل كان يسوسه بعي سلسل ويان مشرع كنت هاي رياشة حسب جماعة عرض كي ودني واحد وقعد بني قدومي حسب جماعة عرض كي ودني دبل كساحل أحمد أمريكان سوى الشجنة يسود وين يعني سوى جماهير تيسبا قدومي مشرع حسب جماعة عرض كي ودني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بام حضر السكرة إلهي بام حضر السكرة ما أنت واحد هاك كسود وين لا مدح لنا مستقبل كدو عبد الرحمن محمد عبد الله oo allah ku soo dhawow gobolkaagi saaxil waxaan halka tusaynaa baa tusaynaa id kasta waxaan tusaynaa inuu maxamed inuu abdulrahman maxamed abdullahi yahay mise berbera waxaan tusaynaa xisbiga wadani yahay xisbi reer berbera gobolka saaxil laga leeyahay waxaan leenahay waftiga uu hoggaaminayo madaxweynuhu iyo waftiga sharafta leh ee la socda dhamaantood ku soo dhawaada gobolka saaxil halka waxaan ka dareenaa haddaan xisbiga wadani nahay fariin baan ka dareenaa فرينتا waxaan u dareenaa cid kasto isle xisbiga wadani awoodiisa hoos baa u dhacay waxaan leenahay jamaahirta waxaan mar labaad soo dhaweeyneynaa abdulrahman maxamed abdullahi oo aan leenahay ku soo dhawow gobolkaaga geesta kale iyaguna halkan waxa ka hadlay maahirka hore degmada berbera abdalla sandheere oo ahaa xubin la socota waftiga uu hoggaaminayo musharaxa xisbiga mucaareegaya inaa cadayseen haddii aanu hore gobollada oo dhan soo marnay in waddanku isbeddel doonayo reer saaxille inay ka mid yihiin kuwa ugu horreeya doonaya waddanka isbeddel inuu ka dhaco soo sidaa maaha waxaan leenahay waxaan fariin yar u dirayaa hal yeeshe rag bayla soo hadla bal hadda dhegaysta waxaan ruux cabdiraxmaan noo wiiban waayeeyo wuxuu nooga hadli waayo horta cabdiraxmaan halkani waa magaaladiisii waxaana weeye mustabeedkiisii markaynu gobollada kale oo dhan soo marno waa mustabeedku ku dambaynayay isagu kuwa caynka ilaah horta sidaa ugu jawaaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin milix baa taagan tihiin madaxweynuhuina la joogayaa gabagabada halkan waxaa ka wadanay doctor cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro isagoo taageerayaashiisa uga mahadnaqay sida ballaadhan ay u soo dhaweeyeen geesta kalena taageerayaashiisa xisbiga mucaarad ka wadanaya gobolka saaxil waxa ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan gobolka saaxil waa idin salaamayaa waxaan idinka mahadnaqayaa inkastoo safarkaygu kadisa ahaa sida mugga iyo muuqaalka leh ee aad aniga iyo waftigii la socdayba u soo dhaweyseen maanta waxaan idin ku imid waxaa ka warqabtaan dalka ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha waxaan u imid inaan gobolkayga ka bilaabo wacyigelinta diiwaangelinta gobolka saaxib gobolkaygu waa gobolka saaxib halkan baa ka noqday mudanad balaa wakiilada imbakaa waxaan u sharaxanahay berigii aan wakiilada ahaa waxaan ahaa mudanihii ugu codka badnaa saaxib imbakana waxaan doonayaa madaxweynaha u sharaxanahay inaan noqdo madaxweynaha ugu codka badan gobolka saaxib waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan ama la doorto taa waxaa u sahlaysa oo u suurtagelinaysa inuu isdiiwaangeliyo oo uu qaato kaadhka codbixinta kaadhka codbixintu waa codkiina shacbiga ugu awood badan sida dastuurku sheegayo somalilan codkiina qofkaa doontaan madaxweyne kaga dhigi kartaan kagana qaadi kartaan ama mudanad golo wakiilo kaga dhigi kartaan ama kaga qaadi kartaan ama golo deegaan kaga dhigi kartaan ama kaga qaadi kartaan codkiinu waa codka keenaya isbeddel waxaana iga muuqato maanta berbera inay u bislaatay inay isbeddel doonayso sawsidaas maaha sawsidaas maaha haddaynu isbeddel doonayno waa inaynu isdiiwaangelinaa oo qof kasta xaqo lixidaa
ويستيوان قرية وين الباب كسنجر على حبس أحمد عيد وركة تلفزيون عالمي قاعد كبري أفريقيا مقال